هيدك كمان داس كده أنا بكتر سنة وحوها عرض كهويدي سيابيس وحوها مديقة أما ويلك كلية هويدي بيها يدلين مركا لين عرق لقاها اللي وحالنا شان قبضوت أو إساق كير يرا شان تا قبضوت ميت كامل الرهير بايلة هاي أو مارك توحاس أفرتي كلانا إيه وير يرا أيه تشوغان وهويدو أيه مغالا كسمايو كو هاي ستا وحوها آبها حال قبضة oo waliba una arag sida la sheegay oo maalinta uu maaragtay duulaanka ama ciidanku ay hawlgalka aadayeen ku dhalatay magaalada Kismaayo gabadhaas yaray marka ma uusan arag inuu san arag ba la sheegay gabadhu baraha bulshada qoraalada ay ku soo qortay kuma ayna sheegin in wiilka ay u meersanay laakiin waxay ku sheegtay in arooskoodu uu dhacay oo arooskoodu diyaar aha laakiin xogta markaan raadiyay gabadha iyo wiilku meher ba ka dhaxeeyay ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaskiya tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud ah aqoon heer sareysiyo ku hubaysan waaya aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutoring waa iskuul online ha oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharada guriga ama homework haduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale caruurta laga dhisaya Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta Islaamiga. Caashay iyo Cabdow, calaacal ka daaya oo caruurtiina la gaaraha idinka cajabiye. Waxa faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا واناكسان إذي لهانتين بهدا وضيال كسو دوادة برنامج كان ندب كهذا او قضب كان اي نكو ايجي دونو قيسا حانوان بادن او مالميه اي لسوال عفاي اي دادكا سوماليادا دوغو هذا هايين براها برشادا قيسا داسي او اها اسكري سوماليادا وكاتر سانا عيدان كفكمان دوسكا دنب او كوشي هي دي ديگان ندى چوبلان او اي كو قدامان تهي قيسا حانوان بادن waxaynu fiirin doonaa bal xaaladaha ku gadaaman qisadaasi inaga xogo dheeraadana idinka soo ururinay oo xaqiiqo ah amurtani waxa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Nuur oo dhowr 10 daqiiqo ay soo socota hadii uu rabi qadaro ila falanqayn doono qodobkani Nuur soo dhow dhowe walaalkay aad baa maasan tahay qisadan xanuunka badan askarigan ka tirsan ciidanka kumandoska danab qaybta Jubaland بسم الله الرحمن الرحيم قولي دوك سلام يا دوك سلام يا دوك سلام يا ملك استوى جوجان قصة نهرت وحاء أدلو برارجوي مرك قويس كي يد لقي ما هلا ده خاصة يقول كود طبعا مرة بحكي سلسة عادي لكن براه برشدة يا دوك سلام يا دوك حياة برارجوي كدي مرك جبر سلام يا أي براه برشدة صار لك تي إيه ويلا استعلاين وايس أراس الربين وكل تي دجال كدعي deegaanka ee Jubaland arintaasi waxay noqotay arin xanuun badan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qisadaasi qaadaa dhigay la wadaagay baraha bulshada ku sifaafiyay sheekooyin iyo dabcan muqaal laga sameeyay laakiin waxaan si rasmi ah marnaba loo soo bandhigin qisadan rasmi ahaanteeda iyo waliba wiilkan askariga qisada isaga laftiisa ku gadaaman ayaa si dhaba cid u ogeyd ama uga hadashay dadka horeen jiray baaritaan iyo xogaansi aan sameynay maadaama wiilku reer Jubaland ahaa annagana de Jubaland aan inta badan ka warhayna xaaladaheeda laga yaabana inaannu ehel aan noqonayno cunugan ama maaragtay askarigan waxaanu si dhiib leh u raadinay xogtiisa hoose iyo wiilkani waxa uu ahaa waxaana helay wiilkaasi maaragtay qofka uu ahaa iyo background-ka sheekadiisa la socota waxaana jecelahay bal inaan dadka Soomaaliyeed u soo bandhigno wiilkaasi iyo maaragtay Allah u naxariisto Allah subxaanahu wa ta'ala u naxariisto isagoo maaragtay halka kula jira kooxda khawaarijta al-shabaab iyo halkaasii ay ku geeriyooday oo ka tirsanaa ciidanka danab ee dowlad goboleedka Jubaland. Way bal Cabdirashiid Andulustaag kumu ahaa family noo ah Cabdirashiid waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Axmed Guleed waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah 19 sano ilaa 20 sano da'diisa lagu sheegay oo da'ada jiray ciidanka kumandooska danab ka tirsanaa waxa uu ahaa curadka hooyadiisa iyo aabihiis waxa uu ahaa madiga ama wiilka kaliya ee hooyadii iyo aabihii ay dhaleen marka dhinaca ragga laga hadlayo waxaa la dhashay shan gabdhood oo isaga ka yar yara shan ta gabdhood mid ka mid ah reer bay leedahay oo maaragtay waa xas afartii kalena iyagoo yar yara ayay joogaan oo hooyadood ayaa magaalada Kismaayo ku haysata waxa uu ahaa aabaha hal gabadha oo waliba una arag sida la ii sheegay oo maalinta uu maaragtay duulaanka
ama ciidanku ay howlgalka aadayeen ku dhalatay magaalada Kismaayo gabadhaas yar marka ma uusan arag inuu san arag balay sheegay oo gabadhaas ay istaba mareen in FK isku arag maalinta isagu howlgalka ku jiray in iyaduna ay isbitaalka Kismaayo ay ku dhalatay ayaa la sheegay halka gabadh bo aabo iyo ah FK uga tagay marka laga reebo sheeko kale oo aan ma aragtay gadaal ka raacin doono sheekada baraha bulshada haysato iyaduna ma aragtay qisadeeda iskale wiilkaas waxa muhiimka ah madama oo maday buu ahaa urad buu ahaa reerkaas dhan isay ku tirsanaayeen aabihiis maxamed axmed guuleed waxa dad ugu dambeeyay 8 sano ka hor in isagoo ka xamaalanaya wadanka Saudi Arabia halkaasii ay dawladda Saudi uu qabtay xabsi u taxawday maadaama dadka Soomaaliyeed halkaas joogay qaamadii wax ku joogay inta badan ama la xirxiro ama la soo tarxiilo oo ma aragtay dhibaatoas ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed aabihiis 8 sano ka hor ayaa Saudiga laga qabtay halkaas ayaa lagu xiray waxaan ka xumahay la ima xaqiiqinin magaalada ay tahay magaaladaas laakiin dib baan ka ogaan doonaa magaaladu ku xiran yahay waxa la sheegay muddo 2 sano ka hor in uu mar la soo hadlay wiilkiisa uu ku yiraahdo xukunkiina way dhamaanaya waana soo baxaya intaas waa war ugu dambeeyay 2 sano inta ka dambeeyayna wax dambo oo hadal ah lagama helin waxa muhiimka marka waxa weeye wiilkan maadaama uu isagu kaliye ahaa maday ahaa gabdh yar yar ay la dhashay hooyadii ay joogto isagu reerkan uu ahaa maaragtay indhi iyo maaragtay ragba uu ahaa in waxa muhiimkii dadka Soomaaliyeed ama Saudiiga degan ama ehelkiisa ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan toodba la raadiyo Maxamed Axmed Guuleed oo ku xidhan maaragtay Saudiiga si u bedelo wiilkiisa oo maaragtay reerkan dabcan in dhaw aha ilaahayna xabsigaas uga soo daayo marka sheekada wiilka horta waa sidaas ciidankan oo kamid ahaa wuxuuna ku dhintay meel aan sidaa uga fogeyn degmada Jamaame hawlgal ay ciidanku halka ka fuliyeen ayuu tii rabbi ugu timid oo ku geeriyooday hooyadii xaqay ku nooshay hooyadii iyo gabdhihii walaaladii ahaa iyo gabadhan uu qabay ee maaragtay halka ilmo hadda halka gabar u dhashay ee hadda umusha ay maalintu dhimanayay umushay intaba Kismaayo ku nool yihiin way ciidanka ma waxtay talo ka hayay mise askari caadi ah umbo sida la ii sheegay askari caadi u ahaa oo maaragtay ciidanka kumandooska danab ka tirsan nin askari oo dhalinyaro oo aad u firfircoon buu ahaa maaragtay geesi aad loo amaanay ciidanku ay ii sheegeen waxaan la xiriiray xataa ehelka kaliya maaha waxaan la xiriiray qaar kamid saraakiisha iyo maaragtay xubnaha ciidanka danab ee hawlgalka ku wada jireen ayaan la xiriiray telefoon kula hadlay waxay ii sheegeen inuu ahaa nin aad ay u jeclaayeen oo ciidanka dhexdiisa looga jeclaa waxay ii sheegeen in ay ahayd geeridii ugu xanuunka badnayd ee ciidanka danab maaragtay Jubaland soo martay intii muddo ahayd sida maaragtay wiilka geeridiisu ay u taabatay ayay ii sheegeen markii wiilku ciidanka kamid ahaa sidaasayna hawshiisu iyo xaaladiisu ahayd ninka madiga ay kaliya gabdhuhu ay ka yaryar yihiin reerka maaragtay abiyo hooyada uu ahaa ciidankana sida uga tirsanaa dhalinyarada 19 ilaa 20 sano jira ayuu ahaa tii rabbina ay markaasi ku haleeshay halkaas hawlgalkaas uu ku jiray way hadii aynu uga imanno faahfaahinta Cabdirashiid iyo family-giisa aanu imanno intaynaan ka tagin halkaas dadka deegaanka Soomaalidu nin ay aad u wada yaqaanaan oo caan ka ah deegaanka Soomaalida Soomaali dhexdeeda in badan laga garanayo oo halgamaa oo caan ah wiilkan adeer oo ahaa adiga laftada aad aad u garanayso waa Naftuhuure Maxamed Anni oo ka tirsanaa ciidanka jabhada oo ELF ka tirsanaa oo dhowaa intii dagaalku u socday aad weyn in lagu qabtay dagaaladii ka socday gudaha deegaanka Soomaalida oo Ethiopia in badan u xidhnaan jiray kadibna maalmihii isbeddelku dhacayay aad ugeydo BBC-da mar laga wareysan jiray kadibna xaaladiisu ay in badan Soomaalida dhexdeeda BBC-da wareysigii uu siiyay kadib oo ahaa mid lagu khasbay sida la sheegay in badan baraha bulshada aad loo wareejin jiray ayaa haddana jijiyo ku sugan iyo kulli waxbuur iyo erida ku sugan ayaa wiilkan adeer ah Maxamed Anni waxaan umaraynaa waa Maxamed Cabdullaahi Guuleed wiilkan aabihiina waa Maxamed Axmed Guuleed marka guuleedkaas isugu imanayaan marka laba nin oo walaal ah baa wiilkan aabihi iyo Maxamed Anni kala dhalay marka ninkaasi nin saaso oo maaragtay ehelka oo ninkaas maaragtay odayga Maxamed Anni oo dadin badan garanayo halgamaacaana oo maaragtay family-giisa hoose yahay ayuu ahaa marka Allah uu naxariisto aamiin Allah uu naxariisto isaga iyo intii la shahiiday hadaynu intaa uga imaano waxaa jirta sheeko social media aad u qabsatay dad fara badan oo commenti ku dhiglayaal ah iyo kuwo badan oo dhanka xun wax ka fiiriya ay dhinac ula yaaceen kuwo wanaag iyo xagga positive ka fiirinayeen iyaguna ay dhankooda ka cabirayeen waxaa jirta gabadh la yiraahdo Ifraax Maxamed oo caan ka abraha bulshada oo geerida markay dhacday soo dhigtay xaaladda iyada gabadha ku gadaaman maxanka ugla
قولي ده هرت حالات جبر ده سوى حالات ده أنت بدن دكتك برها برشة استعمالي عادية أي كبر الروجين ويل كان يجري دي سي يمارك تهاوش قصة ده أي كبر الروجين قصة ده هذا عن كسور رني ويل كجوني ده وهذه فامل كيسة وواحدة عن برها برشة مركور ولين لكن أنا جا بارتان كيان سميني حبتيان رهدي عن كسور هاللوي إن ويل كان ويل مضيع أساسه نوع عاصوها لكن إن ويل أسكري يجري وده وحكوت مد جبر ده سقرا الكيسور كتير جبر الله ده إيش عايزه ولا لك العري قارب رومايستي قارب بنت دوم اللي قارب حتى جبر ده كوشة جينا يقولي جد بشقة ده يتقن إلا الله بكون يسقالي طبنكي أي سد أنا كل بنين ماركت أي وحص ضبة معناها سد أكل ودي قارب حتى صورش جين فاهم الكود يلهين نك وحبة كمتشر جبر ده مونا حرير لنا هين قارب يري ما يفهم الكود يوجيهن شكل أسمركة وحن أيضا ك شوف اللي أنا أقول كانوا كتر سنة كمان دوس كدنب iyey family kala labada waan la xireeyay labada waxa xogta gabadhaas iyo jiritaankeeda iyo waxa ka jira way ay sheegeen war isku midayn ay sheegeen wiilkan iyo gabadha horta sheeko wadaag bay ahaayeen in muddo ay soo sheekaysanayeen muddo ay soo sheekaysanayeen waxa isku geeyeen asaga saaxiibadiisa iyo waliba hooyadiis lafteeda ay ogaayeen bay yaa ahayd sida la ii sheegay muddo hadda laga joogo adigu bil ama ka badan ama adigu waxaan adigu bil ka badnay ayaa ma aragtay wiilka fasax loo siiyay inuu magaalada Muqdisho aado gabadhuna magaalada Muqdisho ku sugan tahay magaalada Muqdisho tagay sida la ii sheegay aabaheed gabadha aabaheed wiilkan wuu siiyay gabadha laakiin umuuna meherinin aanu kulleeyay inuu isagu u meheriyay in kale ma ogi laakiin meher baa la sheegay in gabadha iyo wiilku ay ismeersadeen ay isu meersanaayeen in aabaheed uu siiyay oo wiilka aabaheed uu ma aragtay gabadha aabaheed wiilka siiyay gabadha iyadana waa la sheegay oo labada dhinacba way ii sheegeen in wiilka iyo gabadhu ay ama dhalinyaranimo iyo maaragtay meher hoose isku meersadaan ama si kale familyka gabadhu ay og yihiin isku meersadaan in gabadha iyo wiilka meher u ka dhaxeeyay ma ismeersadeen waa la sheegay gabadhu baraha bulshada qoraalada ay ku soo qortay kuma ayna sheegin in wiilka ay u meersanayd laakiin waxay ku sheegtay in arooskoodu u dhacay arooskoodu diyaar aha laakiin xogta markaan raadiyay gabadha iyo wiilku meher ba ka dhaxeeyay waliba waxa la sheegay uur bil ku dhow adigu dadka qaar waxay u dhihiin 20 iyo ka badan ayuu uurkaasi jiraa in uurkaasi jirana waa la xaqiijiyay oo gabadha ay uur leedahayba oo wiilka ay uur leedahay xogtaas waxa isla og faamilka gabadha iyo faamilka wiilka xogta way isla ogyihiin gabadha faamilkeeda iyo wiilka faamilkiisana way wada xiriireen geeridi kadib waxana lagu ballamay geeridu iyo tacsida in laga baxo kadibna da wixii maaragtay gabadhaas iyo hawsheeda maarayta laga yeelaa in gadaal looga wada hadlo laakiin in gabadha iyo wiilku ay isla meersanaayeen aabaheedna wiilka gabadha hore u siiyay xogtaasi waa la isla ogyahay labada dhinacba waa laga ogyahay laakiin dadka baraha bulshada ku sugan xogta ma hayaan idana waxaan u haystaa xogtaas in maaragtay aan sidaa dadka ugu sheego marka intaasaa xogta gabadhu jiritaankeeda la iga sheegay gabadha iyo wiilku muddo xiriir ka dhexeeyay jacayl kadib magaalada Muqdisho tagay muddo bil ka hor oo fasax ciidanka u siiyeen halkaas uu aaday muddo uu halkaa ku sugnaana oo dabcan meherkii iyo maaragtay ayuu soo dhacayna uu soo laabtay wiilku marka arinta jiritaankeedu sidaas ayuu jiraa wiilkii maadaama maanta uu hadli karno oo naga hooseeyana in meherkaas iyo gabadhaas ay sidaa u jiraan ayaa la cadeeyay waxaana ogaa oo maaragtay hawsha ogaa isaga saaxiibadiis oo ciidanka kala tirsan iyo hooyadii sida laga sheegay hooyadii sataa hawsha gabadha meherkii inuu jiro inta una dhimanin uu xog bay ka haysay oo waa loo sheegay sida laga sheegay inkastoo aanan la hadlin wiilka hooyadii oo dabcan ay tacsi ku jirto garan karto lama hadlin oo maaragtay ma raadinin laakiin dadkii dad ugu dhawaa ehelkiisa Kismaayo ku sugan iyo dadkii ciidanka haya saaxiibada la haya dad ugu dhawaa labada dhinacba waan xogta waan ka haya marka arinta gabadha horta waa sidaas dad badan waxa laga yaabaa inay u arkaan gabadhu in waxaan jirin ay sheegtay laakiin waxaan nala xaqiijiyay gabadha qisadeeda iyo wiilka Cabdirashiid Allahu naxariistay qisadoodaas inay qisada sidaa u jirto waliba meherkaasi uu jiray ayaa sida xogta laygu sheegay way nuro maray kaga hadlaysay bartida Facebook gabadha dadka sida xun uga falceliyay hawsheeda marar badan waxay ku celcelinaysay inay Ilaahay u deysay haddii hawshii sidan aan u soo xaqiijinay oo ehelkiina inala wadaageen maxay tahay fariinta u dir lahayd dadka sida negative-ka walaal dadka sida negative-ka horta wax aadan ogeyn ama aan lagu sheegin oo lagu oran waa sidaas iyo sidaas oo labadii dhinac ehelka labadii dhinac aad ka ogaanin anuu lama xirin hadda xogta aan ku sheegay waa hal dhinac laba dhinac waa noqon kartaa laakiin markii faamilada la fiiriyo waa hal dhinac gabadha faamilkeeda lama xiriirin waxaana kama hayo xiriirna kama yeelin gabadhan iyada lama xiriirin laakiin waxaan la xiriiray wiilka saaxiibadii
وأي أيضا كهذا ترسناين إلا لوضع إن أسكرت يا صاحب هذا النفس كله يشره وأسحبه به ما رك تفامل كنا يجنا حب به هالكلام فامل كي قبرنا والله فامل كي يقولك والله حريرة صاحب بدي يقولك والله حريرة لكن قبرنا فامل كذي هي قبرني منا الله ما حريرة مركز سيدا حكت عن شيء جوا حك هاللي نعه ودنا عيك هلا حب كما هي لكن سيدا هالك هاللي نع لوضع دنا عن أقرب سنة أي شيء جان هرت أريد السيدا سوي كرتها تذكر سوماليات أننا قد تفكر ذيك سنة وحن ك لا ربك عب صدا وحن لوجين سيدا ده إن لوجود بدقو وصحن لوقف العلي ما فينا قبرنا way sheegtay in wiilkan xiriir ka dhaxeeyay waxa laga yaabaa maadaama meherkan laga yaabo inuu san official ahayn oo hadda ay diyaarinayaan xaflada aroos iyo meher hor leh in ay sameystaan waxa laga yaabaa inay san gabadhu ku dhirran karin wiilka waa sumeyrsanayn laakiin waxay ku dhirratay inay sheegtay wiilkaas inay xiriir lahayn waxay ku dhirratay ninkaas inuu iyada ka dhintay waxay ku dhirratay inay la murugoonayso maaragtay xanuunka geerida ee Cabdirashiid sidaas oo ay tahay hadii meher meesha uu jiro sida la sheegay waliba uu jirana iyadana xanuunku dabcan uu ka sii وكسي بدن يعني. مرك وحنون الله هاد كاس. هلا جا صور يبت جوداس. جوداس وحن حقي جنبي إن ويل كحرير كأي شيء جيسو. يقولي ما متكبر أنت هذا يلا ناشكتي. إن وكده حي. وحن الرجينا يا. إن مرة وإسكام هدي حتى ما ركت إلهي وإلمه. وكوب يراي وصيد الشيء جي. ورجع ذا هنا. الماء والله جاي بعد دوان إنه يماد. إلهي ورح هذا كبيرة. مرك وحن الله جوداس. أنت عن حكت هلاي. جوداس ويل ك. ما ركت حرير بيل هايان. ولي ب. مهر بك دحيي مهر كاسي سيدوني بها كوي مادو لا يما حقي جنن إن ماركتي مهر كاسي مهر ماركتي سومالو موقت هاي مرر بادن إنك استو علمات ومرر بادن كدقان هدنا مهر هوسا سومالو والا سمعيا إن مهر هوسا هاي إن مهر لوقي هاي لكن وحالي شاي أضيق قوادة دالي أبهد إن يقول كأنه ماركت إسكوا قال ولي يقول كجواد روسي إن تحصل لأي شيء مركز دوا صورة قال يوا دل يارا موقتها إن هو سوسي مرسدين نواسكا ومعقول لكن أنا ما قرن كان كل دم بابك لكن وحال أي شيء مهرنا وشري تودا سنة هذا أورا إلى هذا هاي أنوينين محل دي وشري يقول كان يحاس كيس أي هاي لو دي فاهم الله أنت كوضع هذين اللي يسكون أوجي هاي اللي يقول بلنسين تعسده كدب إن لو هذا فريسته وسيجوني اللي سوسي الله يسوسي بس مركب وحنور لها هلا جسوا اللي بتقول كان هلود عيو وبت كاس يريره وكت جي جبرد اسمارك تي وكت جي ولا على حاس يريره وكت جينا مارك تي هلود عيو أدب ما صنعت هاي صاحب النور أنت وحدار وحن يدنا عطسناهنا حد والبقى ومعرفت عنك جي سنكرت إن للراديو والكنابيس أو كحرن سعودي مدرسة ديت سنة ضاضة إلا يهدنا اللي هو ولبه وحال أي شيء يا إن الصورة قل نقوم كرت سومالي ذم وقت المرة كل دوان مقعيه وحبا زيار دوامر مرة أفكو حلقة يا مقعي سرسم يا مقعانين إنه مالك اللي كتشوه سكست طبعا مظروف كست طبعا هك أنتم وصورة قل مقعان مقعي سياهين إنه حبسي ووتش راحتا وصورة قل لكن مجيء الرسمي ومحمد أحمد كوليد مركب حرجينية إن إدول بقى يقعنك جيسان كرتاي أي خيادي سوء أبها سوماليات أولا شاقي لا بس أنا كهر سيدا وسوء الصور شاقي ويل كيسو الصور شاقي إن حكم كيسي وقبق قبو ويا هاي مركب هدي ولي حبس كوسي يجرو تتكولي بس عودي قد قنا سوماليدا إن أبها الرياديان ويل كعبد رشيد مارت أسكريا كسمايا كسبنا بلاي إن مارت الرياديو مجيء الصحضة أنا ويا هاي محمد أحمد كوليد إلا الراديو أعد بما سنتها صاحبك النور وحن رجينا فرنتها سوق قادي سيدو كالي وحن إلهي سبحانه وتعالى وغبرينا قيسي قاسي سوماليات عيدي سه إيه داد كي سابة أشهي دي إنو إساقنا شهادة كاغبالو تشانا دي وآن حريستي إيه بنا إلهي سيو إنتا سيعيانا تعالى داو ضيالنا فسو قبا قبين غضب كنن إنتا ينقو كل مدون برنامج دي ندن بي وحن إذي قيسي تقينا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شعب يهو بقراني و بشارة مانته قريه باته مركا إبرتامين وحبوغة غري و بلعلوغة هري قريه هاي ديسيسو شركة دا فرجانو أباتمنت ليميتد هداو بالاق نسمها اوغو بلعدارون هدي بادقو بوريات كوچرتام باهي وين ادو قبط وحاينو بلانا نسم ياشا ايقعان تقويسو شركة دا فرجانو أباتمنت ليميتد ايا ايدين دياري ساي قريه ادو قرحون و نسمه دو ايهين نسمي يودن بي جوجاي بانغاني كاليفورنيا اي باكلانس وحنا مشروع انكير قلنا ساعة سمدة دلك كينيا اي نيروبي قريها اي شركة دو نسيسو اياكا كوبان افر قولي يفادي صدح قولي يفادي يلابا قولي يفادي قري والبو وحاو ديارسان باكين كي قواردا وحادكي لدونتا اديقي دا اساسي سيدا ويششكا قري والبو حاولي هاي عيل كاسي او دبولي يباهي دا بيها هكرري بين كاميرا دا سي سي تي في دا تاسي او لسو عاني سادق دقاق امنيقا يا ديق وارديو افر الواتن ساعة
sidoo kale waxa intaas uu sii dheer motorka korontada nadaafadii goobii jirdhiska iyo halkii carruurtu ku dheeli lahayd gaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkadu dhiseyso wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo